maanta waxaan rabnaa shirkan jiraad aan ugu talagalnay midowga murashaxiinta inuu ka hadlo arrimihii isbeddelka ahaa ee soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo arrimo ku cadda inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay. Saad la socotaan, midowga murashaxiinta waxuu muddo dheer kasoo shaqeynayay dalkan markuu kusoo laabtay kabacdi amba la dhisay kabacdi in dalka soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo dirsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal nalku sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragtay waxaan ku idhahdaa xadgudub badan ay naga soo gaareen. Laakiin ugu dambeyn bulshadii soomaalida waxay soo gaartay meesha annaga aan joognay, nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu lugaha la galay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado. Muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay kusoo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, international community-ga, midowga murashaxiinta, bulshada soomaaliyeed guud ahaan, meel kasta oo gaashaankaa looga dhuftay. Markii dambena waxay kusoo dhammaatay meeshii aan u jiidayn oon u soconay ahaa in doorasho la aado, doorashada inay noqoto. Nasiib wanaag waxaa sii raacay in hoggaankii u socon waayay amba ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aada ayaan u soo dhoweynay, waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuragasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada soomaaliyeed aan ka dalbanay, international community-ga aan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay. Taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiinteeda, hanaanka maxaan ku yidhaahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono. Arrinka labaad waxa uu yahay oo isaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan kasoo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay, iyaduna kama baxsano hanaankii anagu talagalnay. Waa wax waxa lagu toosinayay, waa wax aragtideyna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, midowga murashaxiinta weli waxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa. Laakiin waxaan taageerna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma aha waxaan taageerayna amba dad tira dadka ma ahan. Tii horen diidnayna qofka ma aanan diidanayn, magaciis ma diidanayn, muuqiis ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn. Laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aan u arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaala oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabadgalo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya, ee aragtidu ay kala gedisan tahay oo aragtidu ay ku kala gedisnaato in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September. Laakiin wixii kaloo idilo loo baahnaa looga hadlo, isla markaana miiska wadahadalka annaga midowga murashaxiinta haddii aanaha waxaan leenahay halkudheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato. Laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowga murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qeybaheeda kale waa inay ka qayb galaan, dadka rabna inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, kasoo shaqeeyey, marxalada wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynenimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiiro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo cidir iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaaliya u dhan tahay, si wax Soomaaliya ay wada leedahay uga soo baxaan, si wax mas-uuliyadda Soomaaliya ay wada qaadana ay uga soo baxaan. Midowga murashaxiinta horta aan dib idinku celiya, annaga waxaan u aasaasanahay waxay ahayd hal arrin: dalka inay doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Sidabay uga dhacayaan? Marka hore aragtideyna way kala gedisanaysaa. Marka dambe oo la isu yimaado la doodana, aragtideyna waxay miday ku midaysnaanaysaa. Laba ra-iyo kala gedisan nagama soo bixi karto, laakiin araa kala gedisan waa isu keeni karnaa. Marka hore warka aan idiin sheegay midowga murashaxiinta ku midaysa, warka aan hadda halkan ka sheegayo waa kelimada ay ku midaysan yihiin: diidihii daadihinayay ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ah ayaa meesha ka wareegay, daadihiye cusub ayaa yimid, danta qarankana meeshaabay ku jirtaa. Taabaar aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska Soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo, dadku qanci karo, lagu qancin karo inay yimaadeen, gaar ahaan hoggaanka xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ayaan rajaynaynaa. Haddii tusaale shirka aadan ka qayb gelin oo ma ii sheegtaan Axmed
radio kulmeen hadii aan in lugac soo leeyo oo shirka sida uu ku dhaco maxay dhacay qashaa annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayno hadii taasi dhacdo taas aan nooga taalo oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa waa mudanahay waxaan kordhin karnaa waxaan ka leenahay waa inaan ka qayb galno waa sheegnay waa ka qayb galeena hadii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabeynaa mowqifka taaganta warqadu waa sax way naga soo baxday midowga murashaxiinta warqadaas waa ku siman yihiin mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay anaa afhayoonkeedu ah kaasay ku gowracan tahay midowga murashaxiinta si dhammaystiran warqadina waa loogu saarin karaa warka aniga aan irina waa loo saarin karaa warka aan anigoo daahir maxamuud gale aan idhaha looma saarin kara laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saarin karaa marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taagana kaasaaka aniga idhi annaga si habka ay u wada dhaqmayaan aadna uma xiisayno mana xogteedana hadda si nooma dhammaystiro waxaan xiisayna waxa ay tahay waxa lagu heshiisay ku meel mari lahaayeen ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid annaguna waa la kulanay waana la shirnay waxna wayna dhex mareen shirka iyo sida loo daadihinayna waan ka wada hadalnay waynala qumanayd aragtidiisa aragtidaas inuu ku taagnaada waan rajaynaynaa haddii lagula dhigana hadda sida kula dhigid sharci daraabay noqonaysaa waan isu daynaynaa dhankaas dhanka waxaan soo haray maamulada maamuladu way aqbaleen intaan ka warhayno wayna imaanayaan inay daahda ma aanan jeclayn inay berita bilaabataan jeclayn laakiin haddana bulshada soomaalida warar oo xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood aan leenahay inaan isugu geyno inuu guulaysto halkaas horta awalan waa ka tacsiyeynaa waan la socdaa wiilka sawirkiisana waan arkay warkana mediahan kala socdaa in guddi loo saaray oo ay soo baarayaan waan arkayay dilalka gaadmada ah oo qaabdarada qaranka way kusoo bateen weliba gaar ahaan xilliyadii dambe waxaan rajaynaynaa gacanta dambiilaha ah leebalkii joogtadoonta ha gaartee in lasoo qabto laakiin anigu waxaan ahay nin sharci bartay qaanuun bartay waxaa la yidhahdaa aljariima taama lam tukhlaq dembi dhammaystiran weli lama abuurin dembigaasi meel buu ka biyodayn doonaa maanta haddaan la ogaanay beritaa la ogaanaya maanta haddaan laysu ciqaabina beritaa laysu ciqaabaya laakiin baaristu waxaan jeclaa lahaa inay miro dhasho oo ay ku dhammaato dhagar qabihii iyo dhagar qabayaashii oo maxkamad la horkeeno oo ciqaabta xeerka ciqaabta soomaaliga u qoran helaan laakiin cadaaladdu way imaanaysaa dembi dhammaystiran oo inta la galo qarsoonaanayo ilal abadna ma jiro maal maalmaha ka mid a ayaa dembigaasi caddaan doonaa ciqaabteedana qofka u helaya guddiga hadda loo magacaabana inay ka mida dhalayaan baraja annaga waxaan qabnaa inta uu noo sheegay oo ah in awood uu doorashooyinka ku daadihiyo uu leeyahay dastuurkuna waa uu siinaya bulshada soomaaliduna waa ay siisay dhacdooyinka dambena inaan wax la tuuxsan karin bay tuseen beesha caalamkuna waa ku taageersan tahay annaguna waa ku taageersannahay waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha awoodda qaanuuniga sharciga dastuurigaa oo boosishinkiisa haddii uu adeegsado inuu arrintaasi ay u dhan tahay awooddiisa inuu